ayooyaalayooye haddu guriyiga ka galaad gabaadhaha sawdo hadalkii wacnaa iyo hadday ha ku odhan weydo wallaahi waa mushkilad iyo nebiga maxamedka ayaalayooyaalayooye hadday gabadhi uur leedahay way gacan ka yimowdo ya rasuulullaahi waa tabcaal alla gabayga goortan tiriyay fogay
waaba maxaad igu yimid waydaad aniga ii soo aabo inaan noolahay aan tabxaad ka ogtahay naayle waan ogaaday waadigii guriga joogay waan ogaaday waadigii guriga joogay oo adeerkaa la joogay marka aab nin baan ku siiyey waa nin wanaagsan waa nin axoolana wuu na siiyey aabe markaa waynu tegaynaa soo qaado alaabtaada aabo aabo maxaalaad iga dooratay manaana weligay arago aqoon badaaba i siiso markaa saan yeelaa na annagaa naqaano isbu waa maxaad iminka shaqaysa hortaadu maxaad ka shaqaynaysa aabo waxmaan intaa 12 sano wax dhiganaya dhiganayaa inayaa waa lagu waalaye inanti waxbarashadeedu waxba ma aha waxbarashada raggaa lagu qaatay hablaha waxbarashadoodu naf male inaani waa haweynaato ha la soo koriyo nin ha yeelato caruur ha dhasho wax kaloo leeday ma jirto maya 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 waxbarashadu waa cilmi kararsi lagama maarmo meel kasta waad ku tirtaa naaga aqoonteedu maxay tahay inamada cilmiga lagu qaatay inay bartaane aabo raggee dumar aqoontuma kala lahaa nayaa hayna waa naaboe nin baa lagu siiyey isagaba baro kanaba waa cilmiya baro ninkaaga baro dumaashiyada baro oo ka lagu siiyey baro oo hooyadii baro iyo sodohda oo aabo maxaad i siisay ma ninaana weligay arago garanayn baad igu tirinay aabo intaa iga maqnaa inaad inacday ayaad intaad ii timi igu tirinaa nin baan ku siiyey hadda maxaanu ku siinaa aabo maad ii timi aad doo isoo eegtay horda xaalka waa anaga kusoo eegnay markaanu ku siinay maxaad igu soo eegtay aabo waxaad igu salaantay inaa nin baan ku siiyey na waxaan anaga hanoo imanin anigu ma aqaan waxaa aabo ma waxaad doonaysaa aqoontaan baranayay inaad isku duubto indhaha aad ka rido asaaga iga reebto ayaad aaba doonaysaa maya kaa reebi maya asaaga waa ninkanaan kugu dooray ee la asaag noqo ninaanan garanayna asaagay maahe bal arrintan adeera kama maarmaye adeera la-aanteedna anigu ha odhan maaye bal horta adeerka baa igu tabcay oo intaa isoo hayo heerka jaamacada isoo gaarsiiyey iminkana jaamacad baaadeerkamiyuu ku dhalay ku dhalay kaan doona baan ku siinaya kaan doona baan guursanaya wallaahi isagun baad naagtiisii noqonaysa gabamaya abaana abahay baa tahay waan ahay waa markaaga diidi maayo waxbarashaduna waa muhiim ma jirto waxbarasho kabax aabo arrintan adeera la-aanti maba soconaysa adeera muxuu odhanaya adeero taladu kula leeyahy talada muxuu igula leeyay maynantaydu igala taliyaan haabowyahayahaimika kasa socotaa aabo iminka jaamacaddii baan jaamacadda intee ku hadhay laba sano ay hadhay ma laba sano saddex baadaan laheedeen ay wagu nahay mayahay laba sano ay baxba maaha ilantu maaha sidii adigu aad ku ogeyna waxaa lugeynay iskuul oo aqoon bay baratay oo aflaxday oo jaamacad gaadhay bal acuudu billahi soo imaanku yuu ku casaano ooda yuu kula jiidhine gow ilaahay ballankii waa sidii ay u hadlaysay oo ilaa adigaa ku duubay waaryahay dhegaysowar maya malihina la dhegayso ayaantii kugu horeysay ayaantii kugu horeysay gabadhu kuu amushay inay kuu aad adeegto aqalka kaga shaqaysaan inanta kuguma keena iskuulkan aad u dhigtay tacliintan aad gelisiyo waxaanoo itixaana kulamaanu ogeyn aqoon jaamacad gaadhana inamaan ku ogeyna hablu waa ka aagaynaysa inani waa laba uun inay iilka dhex jirto xabaal aad ku adkaysiyo nin inaad ka ogaato ooridiisa ahaato labadaa waxaan wa iska aakhirsabaan inantana ha igu qabsan anigaa dhalay oo ari meel ku haraadaa biyo aanu u siino waabay iibsan tahay waanu iibinay batan anagaad inantayda nooga sheekaynaysaa oo ilaa adaa maskaxda ka buuxi waari dhegays ilaahiina abuuray miyuu aayad ku sheegay udgoonow nebigiina axaadiis ku tilmaamay idilkoodba haweenka yaan aqoonta la geyna umiga ha ahaa hadaama sheekadu ingiriisku ummadda uu ku hasaabshay iyo arrimihii jahliga ayaad la soo rado isla kaa yaag taagtay ilahay qaadirsane waardaynata waanu iibinay oo waiibsantay baan kugu nihi waar maadigu aa inaga joogo oo ogadii ka cirrooda ubadkaad dhashay baad arhi meel ku xarraysa aad u iibinaysa aqoontaadu xuma usoo anagu maanu dhalin waar ilaahay wax ma kuu sheega waar ilaahay ka ba ilaahay ka baqo inanteera ii soo kaceeyo nin baan siiyo xoolaanu ka qaadana wuuna sugaya lixashaan uu qaban waro dadee adaa isqabtay ee inantani asraaqda ninka ay afadiisa iyo ooridiisa ahaan iyo aqalkay geli doonto iyo inta ay jiri doonto iyo afaca ay cuni doontoba ilaahay baa garanaaye waaraf yuu ku cadaana ka istakfuro waar anagaa garanayno ninkaasi ay ooridiisa ahaan oo nin mid kale naayaa odhan maayo farxad ila maanayso tay ma kuu sheega ha hadday tidhaahdo waxba garan maayo baan kuwiwarorta maynanta yare fayuujarka aan u samaynay aqoonta baratee maanta jaamacadda maraysa laylin reermiya afar geelaysa yaan siinaya war miyaad nin weynahayn oo maskaxdayaan siiya anugu hadaa adigu maynan wax barato oo meelisa soo taagta haddaa adugu aragta inan nin la siiyo caruur yeerato hooye noqoto inanta fayuujarka kaga ciyaar war fayuujarka ka anagana nagaga ciyaarisaanka meel ha kaga dhicin xaquuqlisaanka inanta iyadana meel ha kaga dhicin haddii iminka wallahi arrintaasi socota intan bileyska kuu sheegaba wallahi lagu xuli doona waad meel dheer iska doonay yaad leedahay adaa aniga bilayska iska kaa horkeen wallahi horta sugdi ha garaaci aartiigay ha garaaci waxaa noola noqon anaa kuu sheegaya
ما حد مكان هذه شقيسة ولا لي ور ولا اليوم وحكبة أرتينا دينا تام سندق تيرمية مكالك أي مرة سمي يلا وح نقطة وري مكوا وحوا قبل ويني ما هاي مكوا ور وار غار ور أول لهنا هنا كل جا قدي أنت أقول تي ضاب حضو أقول كارث النقطة يلا ور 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 نقطة كوا خلونا ور كارك ور ور نقطة ور كارك هذا وح يكون شقيا كارك هذا طبعا ما يبغليسا إنا تي إذا أنا جوابه إما كنا نقول إسكتي جيا نمكنا هو يسوق جيا حدي إلى هاي كذي هو يزبل صدر يسوق